wararka imaaraadka la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah maanta waxay u bixisay lacagtii imaaraadka horay uu uga xiray madaxweyne Farmaajo. lacagtii dowladda imaaraadka carabta ay ka qabatay dowladda federaalka Soomaaliya bishii Abriil 2018 ayaa ugu dambeyn maanta la fasaxay iyadoo lagu wareejiyay safiirka dalkaas ee Muqdisho sida ay xaqiijisay warbaahinta isla markaana laga warhelay. qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda imaaraadka carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horay looga xiray. siideynta lacagtaas oo dhan 9.6 milyan ayaa maanta ku soo aaday iyadoo maxkamadda ku taalo gobolka Banaadir ay amartay in la fasaxo lacagtaasi. sidoo kalena ila wareegyo ka tirsan gudaha xukuumadda ayaa sheegaya in lacagtan ay fududeynteeda qayb weyn ka qaadan karto isku soo dhawaanshiyaha xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo imaaraadka carabta. kadib go'aankaas ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble waxa uu ambabaxay isla imaaraadka carabta. tani waxay dhaawac ku tahay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isku day xoogan ku sameynayay in imaaraadka uusan lug dambe soo dhigin Soomaaliya isla markaana booska imaaraadka waxa uu soo gishtay dhinaca dowladda Qatar oo 5 sano aynu ka soo gudubnay sida ay doonto ka yeelanaysay guud ahaanba hanaanka dowladnimada Soomaaliya gaar ahaan Qatar ayaa la yiraahdaa sirdoonka oo dhanba gacanta ay ku haysay.